maartay dadka shicibka mana sidaayay ilmihi baatadii yaasha lagu quray waxa badeeyay loo ku riday dhibaato aan noo yare محمد سياد بري لما هو أدرك سري وحن كلها صدح بلاد وكاملة أي ندع هين نجماد هين نجار هين دوينه شعبك وحدن أي ندمين ها ها تهدنا وحد عدي هنتدي عن لهين تان شن يتمان كيلو متر عن كب كبورني هنتدي عن لهين تقوي مادين أنا إمارة نقد عن دنيدي أنا نقد عن قلبك أنا نقد عن مارت دركي وح الله وحن هيتنا أنا نجمادين وح وياه هدنا maartay dadka shicibka ana sidaa ilmihi maatadii yaasha lagu quray lagu xabadeeyay noo ku riday dhibaato aan noo yare waxa dhacday hadana guriyihii ana maartay baan iyo maartay jib iyo maxan ku leeyahay hoobiye inta ka dhaxaysa guriyaha naga maartay lagu dhameeyay oo lagu baabaha lagu sii lagu gubay ma si gaar ah idinka leen gumaadahay mise waxa ahay deegaanka oo dhan wax la kala jeclaa lama arkay hadana annaka qasoosan dadka shicibka ayaa maartay si fiican loo gumaadahay loo leenahay taliska maxaan siyaad barre oo adeegsado qaxootiyasha laftooda maxaan siyaad barre adeegsanahay waxa alla waxa qaxootiyala maxaan siyaad barre adeegsanahay hubka siiyay aarmigu siiyay maartay waa mid waxa tihiin baa wariinkayga tihiin alla wixii ku jiray ee jiiqley deganaa oo qaxootiyalaha wixii deganaa maartay ee qoqana deganaa oo maartay qaxootiyashaha tii leedo deganaa ee qaxootiyashaha tii deganaa ee maartay luq jiro wuxuu ka dhigay ciidankiisa ka dhigay maxamed siyaad bare oo hubeeyay aarmiga siiyay yani maartay qaxootiyaal inta ka bacday ma tiidin ciidamada tihiin buu yiri jabhada tihiin buu yiri oo miday hubuu siiyay markaas ayakana waxay yeelan kii rayidka ahaa ee shicibka ahaa ee rajoonaha balweyna ku noolaa anay nagu gumaadeen nagu baabiyeen guryaha naga in hadda waa aragtan ba waa aragta ka dhan waa aragtan si baabeen xaafada deganeed aad u xaafadan deganaa waxa way xaafada kooshin ku magacaabnaan deganeen anaka magac kale loo yaqaan ma jirtay magac kale loo aamin baa loo yaqaan
وأنا كواك في سنجرين ما عرفت إسلام إسلامها ولا غاون جري ما عرفت حوالها فيلا أنت اللي جرى اللي بيجري كمذا ولا سو بوب جري مال الله ماشي كم بمسك أكو جرت ولا جلس سو بيجري يعني ما عرفت وح جري جب هذا يوح ما عرفت ما عرفت كله بلا يدك كان جب هذا يتأكلين هيان جب هذا ما عرفت سانجيل هيان وضط رع سن جب هذا أي أوجد دتك لو بابينه saas awgeeda dadkan loo baabinaa qasahan jabhada ay raacsanyeen jabhada haday ma dadba iyo dalba inoo imaanay saas aan ku dhamaano ku gumaadno ku dhameeyay ilaahay iyo waxba ay naga haray dalka Soomaaliya wax naga haray iyo wax la xukuma baa la waayo ayay dadweynaha shicibka Soomaaliyeed ay u jirahay u dhameeyay
ايه.